wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa soo gabagabaysay tartan ciyaareedka Togdheer kaaboo muddo ka socday garoonka kubadda cagta Burco ee LMC. Waxaana gabagabada tartankani ka soo qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda maamulka gobolka Togdheer iyo waliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi, isagoo faahfaahiyay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray wareegga Togdheer Cup. Waxaan dareemayaa jow ayaa qurux badan, baan dareemayaa marka halkan waxaa ila joogaa maanta oo garoonkan stadio Alamsa imi oo wafdigu hogaaminayo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha. Togdheer Cup aan soo qabtay, Togdheer Cup wuxuu ku xusan yahay qaranka Soomaaliland, ma ku xusnaan doonaa. Wuxuu ahaa wareeg saddex jira, wareegga hore wuxuu ahaa 22 kooxood oo dalaysku wasaar ka qaraa 22 buu ahaa, 10 baa haray, 12 baa soo baxay, 8 baa haray, 4 baa soo baxay, 2 maanta taagan tahay. Waxaan celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biicib Cabdi oo maanta dhalinyarada ka kooba sida gacmaha isku qabsan lahay qaranka Soomaaliland kor ugu qaadan lahaa. Waxaan ugu mahad celinayaa hadda haysta wasaaradda ciyaaraha, madaxweynaha oo ku suntan baaldaha xagga dhalinyarada, haddii noqon lahaa shaqo qaran iyo haddii noqon lahaa gormada cagaaran oo loo daafuray oo noo dhistay. Waxaan ugu mahad celinayaa qiimaha iyo qaya qaran ku leeyahay. Waxaan mahadcelinayaa wasiirkayga dhalinyarada ciyaaraha boos mire oo isaguna maanta kor u soo qaaday dhalinyarada qaranka Soomaaliland iyo ciyaaraha. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland boos mire ayaa isna u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay hirgelinta wareegani. Tartan aad iyo aad qiimo badanna buu ahaa. Burcona dimasha waa Burco. Burco hadday iska dayso waxay kala sheegsheegan jirtay meel ciyaaraha ku haysataa ma jirto. Soomaaliland Burco tiri tiimkeeda toddobaa reer Burco ah waxba isbedel soo celiso. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan reer Burco oo dhan, dhalinyarada iyo wixii idin ka soo qayb gashay. Waxaan mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha meel walbay joogto, ciyaar roobaba socoteen, ilaa wasiirkeeda, ilaa ciidankeeda, ilaa jarankeeda iyo amnigeeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xaggan waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ugu deeqay inuu quruxda maanta aynu ku arkayno meesha uu soo bixiyo. Aad iyo aad degulba nuu rajaynaynaa waxyaabaha ay keenay aniga anigoo 12-kii iyo something dhammeeyey maratoonkii internationalka ahaa garoonka gudihiisa ka soo baxay. Ciyaartii ugu dambeysay ee koobka wareegga Togdheer Cup oo ay wada ciyaarayeen kooxaha hay-adda duulista iyo madaarada iyo weliba koox ku ciyaareysa magaca wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa 2-1 ku adkaatay kooxda hay-adda duulista, iyadoo halkaa lagu abaalmariyay ciyaaryahanadii ugu fiicnaa wareegga Togdheer Cup. Mahad Cali Goodir, Star TV.